kal fadhigan ayaa sheen golaha deegaanka degmada Burco uu shir gudoominayay meer ku xigeenka degmada Burco ahna ku simaha gudoomiyaha degmada Burco mudane Muhammad Xasan Jaamaxood isla markaas inay goobjoog ka hayeen xogayaha fulinta dawladda hoose ee degmada Burco Ismaan Maxamed Sheekh Ismaan iyo badiba xilibanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa waxa kal fadhigan oo socday muddo lagu ansixiyay oo dariska miisaaniyadda 2019 ka markii kal fadhigaasi soo dhamaaday waxa warfidiyanada ugu warbixiyay miisaaniyadaasi ay ansixiyeen meer ku xigeenka degmada Burco xogayaha fulinta dawladda hoose ee sidoo kale to xubna kamid xilibanada golaha deegaanka degmada Burco waxa halkan isugu yimid xilibanada golaha deegaanka oo kal fadhi iyagii caadiga ahaa isugu yimaadeen waxa laga doonayay miisaaniyadii degmadu ay ku shaqeynaysay 2019 xilibanada waxa ka soo qayb galay xilibanada gaaraya ilaa 17 xiliban doodka bacdi iyo falanqayn sidii caadada noo ahaan jirtay ee qarankan aanu kaga tilmaanayn ee xilibanadeedu gulaha deegaanku ay mar walba noo garab taagnaayeen horumarka degmada dhinac walba iyo isku duubnidayadii waxaanu maanta halkan ku ansixinay miisaaniyadii 19ka saa arkayseen ilaahay subxaanahu wa ta'aala baan ugu mahadcelinaynaa muddada 6 sanoood ee aanu joognay qorshe kasta oo miisaaniyadeeda ku salaysan inuu 900% noo fulayay miisaaniyadeeda dhinac kasta markaad ka eegto hadday caafimaad tahay hadday horumar tahay hadday biyo tahay hadday tahay waxbarasho iyo hadday tahay arrimaha kale aasaasiga ah dhinac kasta aad ka eegto miisaaniyadeedu 900% waa la oran karaa way noo fushay oo wax ilaahay loogu maadno waxaan ugu mahadcelinaynaa bulshada reer Burco oo mar walba nagu garab taagnaa horumarka waxa golaha deegaanka ee degmada Burco cod aqlabiyad la ku ansixiyeen oo daraska miisaaniyadda 2019 xilibanada golaha deegaanka waa u mahadnaqaynaa miisaaniyaddan degmada Burco oo markasta koboc sameynaysa waxay maanta maraysaa 22 bilyan waa wax ilaahay loogu mahadnaqo korod way sameynaysaa inkastoy duruufo badani degmada Burco ama gobolka Togdheer soo mareen haddana alxamdulillaah rabbil caalamiin miisaanada majority baa lagu ansixiyay qaraa la isku raacay goluhu marka miisaanadaasi saas ku noqotay golo si fiican baa looga dooday si fiican baa la jubadaasaalada aakhri waxa la isku raacay oo 12 xilibaan codeeyeen in la ansixiyo saas ku noqotay waxaanu si aqlabiyad leh ku ansixinay miisaaniyadii 19ka iyo TID-ka oo aanu tixraacayno waxaanu u soo dhamaatay si hufan waxa uu codeeyay majority-gii baa codeeyay waxay ahayd miisaaniyad cilmiyeysan bay ahayd oo si sharaf leh loo soo agaasimay waanu ku qanacnay kaxlibaanaha markaanu eegnay hawsha meesha ka soconaysa iyo miisaaniyadda sanadka cusub mala-awaalka ah ee loogu talagalay degmada lagu maamulo waa miisaaniyad dhinac kasta iska taagay qarkii gudba la gaadhijiyey 2 casho ka hor baa naloo qaybiyey miisaaniyadda waa tan horta la wada arkaysaa oo kal fadhi iyagii caadiga ahaa isugu yimaadeen waxa laga doonayay miisaaniyadii degmadu ay ku shaqeynaysay 2019ka iyo shir gudoonkii si wanaagsanna way u dhacday alxamdulillaah waxaan ansixinaynaa miisaaniyadii 2019ka inagu soo socda waxaan filayaa ilaa 15 xildhibaan ilaa 16 xildhibaan inaan ku fadhinay halkaa goobta 12 xildhibaan way isku raaceen qaarna way ka aamuseen qaar labana waa diideen halkaasay arrintaas ku dhammaatay way ansaxday si fiicanna way ansaxday geesta kale waxay warfidyanadu la kulmeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka kuwaasoo kasoo horjeestay ansixintaasi lagu sameeyey daraska miisaaniyadda 2019 waxaanay ku sababeeyeen arrintaasi maanta golaha uu fadhiistay waxaana laga hadlayay miisaaniyadii 2019ka miisaaniyadda 2019ka waxay ahayd miisaaniyad aad iyo aad u liidata waa sanadkii 3-aad ee golaha lagu soo celiyo 2017 2018 2019 saddexda miisaaniyadood waxay ahaayeen isku mid guddidii fulintu waxay soo bandhigi kari wayday xisaab celintii taas oo ay ka muuqato inay mid madow badani jiro oo khaladaad badani uu jiro nasiib darro waan awoodi kari weyna mashruuc qura oo hirgala oo la fuliyo xadhiga laga jaro maalin walba gidaar cidlaa baa dhagax la dhigaa waxaanu leenahay dowladii dhexe war gobolladii kaleba waa gaadheene maxaad gobolka Togdheer ama degmada Burco aad u soo farageli weydeen dooda meesha ka dhacday ugaanka golahu dhagumu jaraqsiin marka xisaab cid laba keenin
laba keenin hadii beedanka leeyahay miisaaniyadii hore iyo mashruucyadii hore sanadkii hore ku jirtay sanadkan ku jirtay waxay ku baaqatay laakiin suucan oo hadii beedanka leeyahay dimuqraadiyadu ku dhahan tahay ayaa hadii beedanka loo codeeyay 12 baa u codeeyay saas aan ansax ku noqotay geestooda maarka xiginka degmada Burco iyo xogayaha fulinta oo aan wax ka weydiinay xilibanadani ka soo horjeestay oo dareeska miisaaniyadda ay waxay kaga jawaabeen arintaasi golaha deegaanka oo dhan iyagu isku duuban hayaa halkan wax ku wasiiye halkan gudiisana waa laga gadooda si guud baanu miisaaniyadda u soo dhigno xilibanku xaq u leeyahay inuu laba cisho soo haysto laba cisho soo akhriyay waa soo haysteen waa ka soo dhargeen halkan markii la biyeeyayna waa laga dooda marka laga doodana de xaq baan u leeyahay gudoonku inuu yiraahdo miisaaniyadda 2019ka inaan cod galiyeen xaq baan u leeyahay cod baa la galiyay codkana de cidii damba anigu dhimaanaan arkayn inay rag wadaa saxeyde miisaaniyadda waxa laga wada hadlayay laba saacadood ama saddex saacadood imika way socotay miisaaniyadda golaha deegaanku intaa way ka munaaqashoonayeen fikirkiisa iyo wax ku darka iyo wax ka bedelka leh way ka hadlayeen wax la aftuubay anigu ma ogi si wanaagsan oo sharaf leh ku dhamaatay bilaal imkana fikirkoodu wuu kala duwanaan karaa ceeb maaha nin ogolaan kara iyo nin jiidi kalaana wuu soo baxayaa wa Khalid Bakayle fogaan aragga xorta Star TV Burco.